dadka reer abay waa islaamay culimo caama gabdhahayna quraxda badan waa islaamay salaam kadib heedhama soorta kayr allah insi ilaahayn barakee maadaama astireen annaga qabiil ma qabna weytaanaan nahnay sidaas ilaahayn kugu hay annagana waa jecelnahay annaga siyaasaan u soconaa liil gabar haddaastu gabdhaha horta ninaa soo tuga ninkii cilada aasqaba isagoo la ogaanin waxaa laleeyahay qofka cunuga dhalay iyo qaraabada waay og tahay nimow annaga gabadhaan ninkaa kaasoo horeeyoon sii gabarna lama siinay ninka qorshiishaa la ogyahay marka annaga gabadha quraxda badnaan maxamed cabdiqayraan siinay marka manala qaadeen gabartii waa dhiibnay weytaanow gabartii sooridedii faddeedii adduunkeedii quraxdeedii anin wadnaa manala qaadeen midda labaad ninka la dhaha maxamed xuseen qars loo aqaana asaga kuraa uma dhacaysa nin madaxay kuraa u dhacaysa oo ninkaas ka sarreeya ninka ka sarreeya in kuraa loo ridmaa maxamed cabdimaxamed qars kuraas korsiisa ma galaya or sidaas u qaata xasan nuur xasan dafanihiisa ah waynaas kuraa u ridiin ninkeeda markaas soo galaas wiilkaadna soo galaa quraxda badanaa inaan korsiga siinoon jecel lahay aas rabtiin weytaano saas ula socdo midda labaad annaga naceeb ma qabno weytaan ma kala jeclin waxaan u soconno waxaa waaya wala jir ninka keenaa walaalkayna ninka waddanka kor u qaadaa walaalkayna annaga gabar haddaan nahnay dhibinaa nahnay mar kastoo meelaan joogno gabar weytaan waxaan dhibin nahayna waxaa waaya nagama warqabaan dadka madaxda ah in nagala warqaba oo nan aa u tigi karna oo gardabayskayda la qayraan kursiga gelinee ma nala qaadeen gacanta kor u qaadaba inaad nala qaadeen raggii gabarba midda kale waxaa la dhahay kansala kama hadlayna kansala annaga abkeecaaliyaan siinay kii ay soo reebaan aan la dhisaynaa ma nala qaadeen annaga kansalka alungu abkeexalanaan siine abkeexalana dana kii ay noo keenaan unbaan dhisaynaa marka qaras qabiil kuma keenin weytaani maan ku keenay weytaanaa keensaday korsigaa nala dhisaanal leh waan ani qabiil ma qaba hadal macnaha oo macno daranna ku hadli ma bartaydana waa gaaban tahay duqna waa ahay gabdho iga waaweyn oo iga babalaaranna waa jiraan oona iga dhallinyare ani magacayga waa suuba rubka buulle weytaan aan ka dhashay weliba sharmaarka muusaana cigaal sharmaarkaana ah marka ay saas tahay lix iyo labaatan sanaa dhamma sadeganay soddonna waaba ku dhadhowda haddaan saas dhah marka ay saas tahay annaga shacbaan waxaan dhisnay saddex goor maraasali iyo madeed ka dhacayba maalintii u horreysoos imaaday qooqontoo keliya casagoo wata barey sheekh shaceeb iyo aniga aas loo imaaday iyo jiib maxamuud iyo maxaasahay ninkii barahay allah u naxariistoo dhintay wax waxba waxaan waayna dabka noo shira waxaan ku shubnana waa waayna dadkiina waxaad naga rabaa hunguri baadiyaa laga imaaday allahu akbar wixii aan gafay oon ka tagaynaa raalli ha laga ahaada markaay saas tahay wixii nagu dhacay ilaahay una u sheeganaa hadda oy dan tahay odayaalka noo imaaday dadkana soo salaamay dhallinyarada kulli sheekhdaha gabdhaha sharafta leh kulli waa in salaamay waxaan soo dhaweynaynaa maxay ahayd ninka noo ah ninka noo ah maxay ahayd embiga iyo dibudgafana iyo wiilasha ku xigoo dhanaan soo dhaweynay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada tarfax soddon sagaal la soo dhisaay xir sarfax waxaan garanay korsi inaan ku wareejin abkay cabdi kale inaan ku wareejinna abkay cabdi inaan ku wareejinna middeeda kale waxaan garanay haddana warfaa xirsaan baannahay korsigii inaan ku wareejinna raaca bahayn cabdiwarseen kale oo xirsaarfaan inaan ku wareejinna xirsaarfaan kale warseen kale waa tagen noo malayna haddana waxaan garanay abkay warsada daawee inaan ku wareejin aan garanay shan sana waa shan bilood marka annaga waxaan nahay maadaama annahay na warfaa xirsiye aboonkii inaan gudu waay inaan jisaar noqono maaha maxaa kaloo idinkeenna dadka weytaan uujeeda maysha badlin
نمیگن من سرایم ما نمی‌نو دلم نه اول ما نه نمی‌گا تو از نما و حسامی تنکی ناسامی تنکی آسامی کارس ول که محمد استان نمی‌نو آن تلفن تو آمر لیسی ول کاری نه تنکی ناسفی شعبان علی ساق وارد که هدف اوج دین این از کاری است کرسی گرفت وارد کرسی کرسی لوله جیجی استان و عزوی ماری تنکی نازوی ماری نمی‌کنم آمیشان فدین واج جرای و خطره oo ninka kenya ma la ilmu weyn oo maal abdirsaaq la dankina suuman wadankina magaratan dankina magaratan dankina magaratan ma qan aan wala ma qan dankina magaratan marka aniga warkuma badanaa aniga hadaan xir saar fa warba harsan kursi waa wareejin dadka ma qan hadan ma qan asyuur ma qan nomad ma qan ma qan laba geedi ma qan qaras ma qan daras taa laga maxay nabo marka soo galaysaa soo gaalo ma qaadan ma aan baqir ma qaadan okay duan la wal bana ma dareego gacan ka ruuxa ina saadan wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ayga halkan ay wal shiri akay abdiyan atro shiri hada tiye ayme mutin mabrebe agoti akri mabrebe agoti mutin mabrebe yitori hadi ya ilahi ay wa quran degen درود ما ايدين قارن جيل لي ايدين شلا ثور ايدين ادو دوحا ايدين يا خبر انا وحان سلود قادينينا اوديالك ويتان اسكو خيرين ان اس مرول ما خان كو دا وحي ان اي تران واركان الى ان بيو الى ديب دب خان كو دا ديب غفنا كان سولو اسكو وخيرين او دولك مرول ان اي واخ كقبتان ربان ان نلكان باق واي ارينتاس انا ددكان دونينا ددكاس وايا soo dhawaada walaalihiin aad weey maadeen ninka waxa way kursigaas ilaahay siin lahayn ilaahay horiba ugu tari galay inaas calafiin diimo way kursiga way siinayna tabarta anadaan kursiga ku siinayna walaalka kale oo taagan wuxuu isaga kulli aniga shili aan badhay ninka hata in beego oo taagan walaalkeena Cabdi Muudo asaga naftigiisa aan u tagno walaal uu kursiga ku raaday adiga asleeday inagu soo dhisaandaan waa walaalkeen shili aan aniga asaga la hadana maanta waa leeyahay soo dhawaada hedamasa waxaan ku dhaawaa dhiseyna maxaan ku dhaa imbiga waa dhiseyna maxamed abdul qair hadu ilaahay noo diidin maxushma waxa way qaras maxamed macalli xuseen waa dhiseyna duwal noo diidin cid reer abtigay oo kursiga meeshaan kaansoolka ku leh marka ayso soo raacaan ninka ayaga soo reebaan aan dhiseyna ninka hadda hawl aan dhiseyna dhimeyno ku hormarimeyno ninka ayaga soo reebtaan aan u dhiseyna marka walaalayaalow soo dhawaada wuxuu niga raadiseen waa kura ilaahay haduu in diidin waa in siinayna midaas marka ay waa way waqtigaas ilaahay hargeliyana hadii ilaahay gabaariga ay nafta alla nagu siman magaalada wanaageedan idinka ilaahay ku xirantaa idinka in kisugaysa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh walaalayaal dadkii loo keenay waa in qaadmay daga waxaanu maleeyaa marka iskursiga ka dhaxay in waadaan dhaxdooda cid raabina noorebi joogs nimiyo ninka waxa halkiis ma arkin miya maxay u keenay waayeen maxay u soo qaban laayeen saaran lahayn horta qaar la ansiyo anti soo garatay ada baa ka xishoo hada waxaan ka indho keenay insha allah illa mash ugu dambeysa dawada is haysana kargo mari kargo mari maxaa la hada qayro kordhi la hadahay arbax baan ma aabaha loodaan dib ligay waxaan loo aabaa dowlad degay ma maqleysa gaalo abdirahmaan waxa ku duwan yahay meesha la raaxay weyn abarsa ku dhigt ninka hadla hadlaya koorta abarsa ugu taa u qori isma raqaan ar maxamed isku soo korin niyo hadaas nooga reynaynin han nooga darin walaal kaan waxaanu han nooga darin ma maqleysi soo dhawaada wiji furu ku soo dhawaada wixin saban lahayna allaah ka sasi igmadan dhamaase sida horusheey waa dad ahluudeen oo dhinaca diinteedu wanaagsan dhamaase waxay leedahay
هل مدرسة إلى ذا مدرسة ناس عبد غير الصوم ولين نقول إن بي سدد مسقرة ولا صورسي لما سوى حكر وكي يلا هل عيل عيل كاس قريقا معنا مطور كاس كجر وحد سيدو عالا لما سوى حيلة لهاي دكسيال لابد دكسي هو وين لابد دكسي هو وين ميت كمدة وحد سيدو عالا لما سوى حيلة لهاي هالمساجد مساجد كاسي وحي هر لوقة تمك لقسو قد برحم الله ان كان دحديث سمك فانكي وعلى بيدن اي نقد من دعاء هقاجي حدنا ان يري الروح كقبشة رواجرا انت اللي هم الشيقايا ان شاء الله تعالى كرسي المركز سوق الشاس وحكا غبان دون تعدمان تونا جزاك الله خير للجزاء.